daawadayaal, halkani waa hotel casood caawa. Waxaa ka dhacday munaasabad weyn oo abaalmarina, kuwaas oo lagu abaalmarinayay arday ka socday jaamacadaha dalka oo ku tartamayay adeegyada bulshada. Halkan barbarkayga waxaa taagan koox dhalinyaro ah oo la magacbaxday Hiil walaal, kana socotay jaamacadda Beder. Kooxdan dhalinyarada ah waxay ku guuleysteen ama kaalinta koowaad u galeen tartankii soo socday bisha Rabadaan oo uu qabtay bankiga Premier Bank. Magacaaga walaal? Magacaygu waa Najmo Maxamed Warsame. Najmo Maxamed Warsame. Gudoomiyaha kooxdan? Axmed Baashe Cabdi. Iyo Maxamed Cabdilaxmed. Bal gudoomiyaha ayaan wax ka weydiin doonaa dadaalka ay ku bixiyeen tartankaasi. Soo dhow gudoomiye. Dee maanta kaalin weyn baad gasheen, intaasoo ardayo jaamacadoodu tartamayay baad kaalinta koowaad u gasheen. Ma hawl yara, bal dareenkaaga ugu horeyn? Walaal, ugu horeyn dareenkayga oo aad baan u faraxsanahay. Walaaladeeda kale ila guuleysteen aad bay u faraxsiyiin. Alxamdulilah, markasta walaal dareenkayga. Barnaamijyadii aad ku tartantay inaad guusha ka soo hoyseen, bal aniga iyo dadkaba, bal naga dabageed. Wuxuu ahaa barnaamijkaygii koowaad aan ku tartanay ilmeyr oo derbitifa, kaasoo naga qaatay muxuu ahay 9 subaxnimo bilownay inaa 10 habeennimo aanu dhammaynay. Ilmaha yar waxaanu bedelaynay noloshiisa. Markaa isaga ilmaha yar waxaanu bedelay noloshiisa oo waxaan geynay xarunta derbitifta Maxamed Mooge. Sidoo kale qoyskiisii waxaan u qabanay adeeg dhammaystiran oo ah waxa kale xusid mudnayn qoyskaas inaanay aqoon aanay lahayn, laakiin 8 caruur ka yar ee wasaaraddu muxuu ahaayey arrimaha bulshadu ay naga qayb ka noqotay oo anagu fududayn inay 8 caruur ay wax bartaan. Oo muxuu ahaa kiis aad u adag oo run ahaantii naga qaatay saacado badan. Waxaan ahaa kii koowaad, wareegii koowaad, kii nuugu adkaa intaydaan tartamaynay. Wareegii labaadna waxa uu ahaa isagana masaajid aynu qurxinaynay oo bisha Rabadaan muxuu ahaa u diyaarinaynay. Waxaa dhig noo ahaa amba halaadaygaygu ahaa inaanu shayga amba bulshadeenu adeegna sida ugu macquulsan ee ugu wanaagsan saddexdeedu noqon. Saddexdeedu waxaan go'aansanay maalintan tartanka gelaynay inaan kow dar Ilaahay u qabanno oo aanan cidna abaal kaga sugin, bulshadeenana abaal kaga sugin, madaxana abaal kaga sugin, jaamacaddeedana abaal kaga sugin, laakiinse annagu niyadeeda wanaagsan aan ku aqbalo inaan bulshadeedu adeegno. Waxyaabo badan baan kala kulannay, qisooyin kala duwan. Marka intaas ku soo koobay inshaallah. Maxaad ka barateen intaad barnaamijka kuguda jirteen? Waxaanu ka baranay in $300 ay bedeli karto muxuu qoys dhan oo dan yara haddii waxbarasho noqoto, haddii bulsha iyo haddii noqoto. Waxaan ka baranayo kale bulshadeenu inay lacag yar intay isku geygeyso noloshooda ku bedeli kara, waayo waxaanu $500 marnaba lama maleynay in muxuu ay beed Ilaahay ama guri Ilaahay qurxinayso, laakiinse markaan manage kareynay aan sidii ugu quruxda badnayn aan u maamulay lacagtaasi annagoo inaga goonayn markastaba lacagta inaynu yareyno in muxuu ay wax weyn ay qabato. Jaskaar saxaasay 13 shay baanu qaban oo ay ka mid ahaayeen sameecadaha inaan u hagaajinay 3 sameecadood, inaanu dhammaan masaajidkii aan u qurxinay oon risti marinay, inaan sidoo kale muxuu ahaayey u qabanay muxuu ahaayey in marifkoonka yara lagu eedaa mise si wanaagsan mashruucaasi sidii ugu quruxda badnay labada mashruucba. Waad xusiseeno inaan mashruucyadii bulshadeedan horey u daawatay, waadkii muxuu ahaayey agaasimaha tartanku lahaa, waa dadkii ugu komitiga badnaa, ugu wanaagsanaa intay bare bulshada la eegay. Marka waxaan arkaynaa inay bulshadeedu falcelinta inay hore u heshay caawana, waxaan ku faraxsannahay dhammaantayo annaga oo saddexdeeda xubnood jaamacaddeeda matalayna inaanu kaalinta koowaad galno. Dhallinyaradan oo matalaya jaamacadda Beder ayaa waxay ku tartamayeen adeega bulshada, waxaana ay wax badan ama noloshiisii bedeleen. Wiil yar oo derbijiifa oo Dooxa Hargeysa ay ugu tageen, sidoo kale waxay hagaajiyeen masaajid oo isagu wax badan ay ku soo kordhiyeen, waana sababta caawa halkani loogu caleema saaray inay noqdaan kuwii ugu wanaagsanaa tartankani. Dhammaantiin hambalyo. Macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidmada Kaynaan.